شركة حوجينتا دورك هاوينكا قلمدوغ ان نبادا ايو حسلوني دا ديغانكا واي سواقا مقابيسي وزارة دا هاوينكا دولت قبلاتكا قلمدوغ ايا ماان تكفر مي عاسمة دا قلمدوغ ادو سمراب شركة نو اي كاقيب قليان هوغانكا هاوينكا ان كبادان كوبية تومن دقمو ايد ديغانو كاترسان قلمدوغ ايا دي رد الوصار ايا هاوينكا كاقيب قلكا نبادا dibuushii siinta iyo ka hortaga isku dhacyada qoladaha beelaha ee ka jira deegaanada Galmudug waxana furitaanka kulankan goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan Galmudug sida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Galmudug Cabdullaahi Axmed Maxamed wakiil wasiirku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug iyo xilimaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cali Alaale agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedka shirka iyo qodobada looga wada hadli doono inta uu socon doono barnaamijkeena maanta adii ilaahay ilaado ku saabsan gabdhaha ama haweenku sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xalinta khilaafaadka dibu heshiisiinta iyo ka hortaga isku dhacyada deegaamada Galmudug ka jira maadaama ay haweenku laf dhabar u yihiin nolosha aadanaha gaar ahaana intii dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeya ay waddanka ka jireen ay iyagu hormuud u ahaayeen runtii badbaadinta ummadda inta hartaan dhihi karaa ilaahay baa wax badbaadiya laakiin inta hartay dadaal ay hooyo leedahay ayaa lagu soo gaaray san nabo mawduucu contributionka gabdhuhu ay ka qaadanayaan nabadda iyo dib u heshiisiintu ku saabsan yahay wasaaraduna muddo dheer ay soo waday barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan nabadda iyo ka qayb qaadashada gabdhaha sidaad ogtihiin cadaado iyo gaalkacyo iyo dhuusamareeb intaba waxaa ka dhisan tiimam la yidhaahdo hayaanka nabadda degmooyinka kale weli nasiib uma helin inay qaybtii hore faceskii koowaad ka qayb qaataan laakiin waxaan rajaynaynaa insha allahu kariim hadda kuwa soo socda inay qayb ka noqdaan agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cusmaan Macalin Xasan wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Galmudug Maxamed Nuur Diini iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkan ka hadlay ayaa waxa ay dul istaageen ahmiyadda ay leedahay in laga wada hadlo nabadda iyo xasiloonida deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay tilmaameen in mowduucan uu yahay mid baahi weyn looga qabo dowlad goboleedka Galmudug waxa ognahay baahida ay u qabto Galmudug nabad iyo nabadeyn baahida u qabto wada ognahay anaga dhan waxaan ognahay maalin kasta ribaadka subax kasta aan helnay waxa ku jira dhig meel hebel ku daatay meel hebel ku daatay meel hebel ku daatay waxa dhimanaya waa wiilasheeni waxa dhimanaya waa gabdhaheeni waxa dhimanaya waa odayaasheeni waxa dhimanaya anaga dhimanayna anagaana isku dhimanayna mid kasta marka daba kacay wax macnaa uu ku fadhiyo dhimashadiisu ma jiraan wax ujeeddo ama natiijo laga gaarayaan runtii maartay ma jiraan marka aad ayaan darro u tahay ana subax ka sariibood shan qofood aad dhimatay toban qofood aad wariyaa dilay reehebad maxay u dileen waxa waa reebaadi is dagaal waay yahay dhiigga qofka muuminka muslimkaana way ognahay qiimaha uu leeyahay ilaahay agtiisa qudrata dambi muumin qof muumin dhiiggiisa la daadiyaahay waxay ka culus tahay kacabada iyo waxa dhan iyo ardada iyo waxa ku jira dhan uu ka culus yahay qofka dhiiggiisa la daadiyaa anaga dhiiggeena maxuu u daadanayaa dad reer baadiyaha ayaa maanta gacmihii hubka ugu jira baadiyaha joogaan ninka reer baadiyaha daraasad la sameeyay laba shay uu ka shaqeeyaa markii waqtiga roobka la gaaro laba qaaday u kala baxaan kuwa waxay ka shaqeeyaan yaa sanadkii hore maaragtay aanan ku leenaho dakana maaragtay aan ku leenaho kasoo arsana waa u baxa wax uu soo dilaa macnaa wax ujeedaa kale mala xoolihii la raaci maayo waxba kale la qaban maayo yacni barwaaqadii iyo roobkii iyo madalkii iyo khayrkii wuxuu ilaahay na siiyay wax isku bedeshay nicmadii waxa u bedelay niqma dhibaato u bedelay ana anagu isku dhibaateena dalkii dadkiina ku dhibaateena waxaa la idinka rabaa haweenka colaada haweenka waxa la laba ciladood aday gasho dalka dhan u burburi kara haweenku waa laf dhabarka qaranka ama laf dhabarka dawladda laba ciladood aday ku dhacdo waa loo yaabaa dawladda labada ciladood maxay tahay haday qabyaalad gasho waa loo yaabaa haddii musuqmaasuq iyo tuugo noqdaan waa loo yaabaa labadaas horta
تاريخ المليدين إلينا هيدن ككريو عراضها الصعودة إن الدور كقادتان واحد لمن واحد لي قدانا يا ويلشيني وحل خبا حوين كستا مد أرد حدا مد الشبا ويلك عيرك كم صادعين مركي أورب دو كليم حقرق قاتارت اللي سوي ديال ربا وحال ربا مركا دور كأقومه يمسن هنا كقادتان أنا جاي إذا كان بقبادي إلهي كسكوب ماشى إذا كان سو كرسي وزيرك وزارة العدالة يعرمها قرصور كدولة جولات كجلمد وعبد الله أحمد محمد وكيل وزير رسمي هوداه فري شركا أي دول استعجي أهمية الشركة أولي هي نبض يحصلون إذا ديجانكا وحونت المامي إن حل مهمة وكسب بجمي موضوع عن هالكنا أخرى موضوع كمهم سن أو مانتا نسوء إيمان لهن أما لا يسكتها وبر لها وحصلها مجرو ووضعنا هاي عذر قوين ووضعنا كينا ما أنت كجرى سيجارة ديغان كينا كجرى وحاوة أمن الدرو هي أمن الآن هاوين كنا ووضعنا والله فدورة بلشد بربر كي وضعنا كان مرغو كان دعي ذاتك اللغة فكذي وذاتك سوماليات سوسمة بحيو هاي آيان هو يوينك سوماليات marka maanta in inta la isu yimaado la iska warsado wax la iska yiraado haweenku kaalinta ay ka qaadan karaan nabada runtii wax aad u muhiim ah waayo wasaaradda oo ma hadalneyna abtah yusuf beerad warbaahinta shabelle buso marreb ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaha aan makaanig wacad hadii aad batibad way ba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana way fahmi way fiiri oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyada maba ku tirtee oliyoyinka hadda socda hadaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo emirates oil mi isticmaashid miya emirates oil oliyana hin gaarigaaga ku shubay